hanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, todobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Sowde Mahdi Ibraahin oo ah gabadh hal abuur ah. Waxaan jecelahay Sowde inaan kusoo dhaweeyo studiyaha koowaad ee Saab TV oo leeyahay soo dhawow iyo weliba barnaamijka arrimaha haweenka. Waad mahadsantahay hodan, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Dhammaan baaxadda Saab TV aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin martiqaadkiina waana ku dhowaa TV-ga Saab TV. Waa tahay adiga ayaa mudanba ku leeyahay Sowdey kuley qof kasta oo barnaamijka ku martiya. Waxaan weydiinaa waa tuma. Waxaan kaleen maadaama aan magacaaga sheegay oo niri Sowde Mahdi Ibraahim. Waa inaad hal abuur tahay sheegay, haddana waxaan maqan. Sax. Waa tuma, waxaan ka wadnaa taariikhdaada oo kooban, halkii aad ku dhalatay ee kusoo barbaartay inala wadaag anigi iyo daawadayaasha. Waad mahadsantahay hodan. Inkastoo aanan lahayn taariikh badan oo background-ka history-ga wadayaasha iyo dadka waaweyn la weydiiyey abwaaniinta, haddana taariikhdayda yara kooban, waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Caynaba, gobolka Saraar. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Dugsigaygii qur-aanka ee koowaad waxaan ka bilaabay magaalada Burco, isla magaalada Burco aan ku dhameeyay qur-aanka kariimka ilaahay maadaa ka gaadho. Waxaan sidoo kale ka bilaabay dugsigaygii waxbarashada iskuulkii isla magaalada Burco. Dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sareba waxaan ku qaatay isla magaalada Burco, iskuulku yaalo leeyahay Sheikh Ibraahim. intaas baan taariikh kale weli waa daayaray baad leedahay. Intaasan kaga nimaadno, muhiimadu waa inaan iska barno adiga iyo daawadayaasha. Kole waxaa tahay gabadh hal abuurada sidaan sheegay. Bal horta marka hore waxaan rajaynayaa inaad noo sharaxdo ereyga hal abuur. Ereyga hal abuur, eliga hal abuur runtii sharxa badan buu yeelanayaa bay la tahay se, laakiin hal abuur waa qof samayn karaya wax, waxaasoo noqon kara wax faa'iido leh ummaduna ka faa'iidaysato. Intaasan kusoo ururin lahaa. Waa tahay aad baad mahadsan tahay. Markaan u nimaadno adiga, xilima ayay ahayd waqtigii ay kugu dhalatay inaad hal abuuran noqon karto oo masrax soo istaagi karto? Horta xaqiiqatan waqti anigu waqti ay igu dhalatan odhanaya maanta taariikhdaas ay igu dhalatay inaan hal abuur noqdo, xaqiiqatan ma garanayo se, laakiin ilaa iyo aan yaraantaydii waxaan jeclaa dadka suugaanta tiriya, waxaan jeclaa bugaagta suugaanta iyo gabayada iska bugaagta heesaha iyo jacaylkaabaan jeclaa inaan iska akhristo. Haddana markan soomaaligii aan arkay inaan qori karayo, baan waxaan isku dayay inaan yacni sameeyo bal ereyo, markasta wax kastaan arko aan ka sameeyo bal wax yacni suugaan oo kale. Markaas suugaantu waa marka hore waa waxaan yacni aan marka horeba iska jeclaa. Waa tahay kolley hal abuur marka la leeyahay ee qofku wax samayn karayo, kolley hal abuuradu amba markaa wax taagan bay ka hadlaan ambaba mela awaad. Adiga gabaygii kugu horreeyey ee aad samayso, maxaad ka tarisay? Muxuuse kugu dhashay xilimahayd xilliguu kugu dhashay? Gabaygii koowaad aan tiriyo, horta gabay lama odhan karo, laakiin ereyadii koowaad aan isku beegbeego waxaa sameeyey anigoo ciyaala standard four grade four ah iskuulka. Marka waxyaabo badan ma garanayn, waxaan iska ahaa ilmo yaro hooyadii aabihiis kala nool, dunidii iyo caqabadaheeda waxba kamaan garanayn. Marka waxaan iskuulkaygii baan iyo macalimiinteedu sidii noo barbaarinayeen iyo sidii yacni ardayda wax ugu sheegayeen, markasta noogu khudbadeen ay u lahaayeen alaha tahriibina yacni gaaladiiyo waxaas ku dayarnina, baan maskaxdayda anoo markii horeba jeclaa inaan mar walba waxaan arko wax ka sameeyo, baan isku dayay bal inaan iskuulkayga ka yara sameeyo tix in yaroo erey ah. Markaas taas ay igu horeysay sameeyo. Marka ma la wadaagi kartaa bal in ka mid ah gabaygaas ereyadaasi waxaa ka mid ah, inkasta haya wixii igu horeeyo sameeyo dee iska ah, waxaa ka mid ah walaal anigoon alifka iyo ba'da kala aqoon baan ballaadhana dugsiga iyaga bilicdiisu dheer tahay dhanka bidix ka soo galay. Dhowr macalin baa yidhi soo dhawow adeero qof dhallaana baatee sida dheha haw jabin. Siday noo dhisaayeen ama noo dhaqaayeen waxay nagu dhahaayeen dhammaantiin dhallaanow dhaqankiinna toosoo, dhidibada u aasoo dhallaanow ogaado in dadkeenni dhiirraday muraayad ay ka dheehdeen gaalo iyo dhaqankeed. Ma dhabaa ma dheelbaa ma dhigaa ma dhaafaa miyaan dhowri karayaa dhexaltooyo isaga markaa waa iskuulka. Mashaallah, markaa waxaad ku dhiirigelinaysaa ardayda markaa joogtay kolley ereyo baa tiri deyadbanu sii kala guraynaa. Sax. Waxaa jirta mid la yiraahdo dhiilo, kolley marka dhiilo la leeyahay kolley waa wax aduu dhibaato soo dhacday wax sheegaya, bal taasi laftigeeda nala wadaag. Maasadaasi horta waxay igu dhalatay sanadkan 2019 bishii labaad.
waxa igu dhaliyayna waxay ahayd uun war dadku sidaan oo bulshadu isla dhex marayso social media meel kasta maraya dumar oo yeya yacni dumarkii oo dhibaato badani haysato meel kasta dumar lagu kufsanayo marka maansadaasi waxay igu dhalatay habeen laysoo sheegay inan yar oo 21 jira oo magaalada Boosaaso lagu kufsadayo la dilay oo haddana sida yacni aan lagaba sheekeyn karayn loo dilay inaad maqashaan oo filaya marka maansada markii laga sheekeeyo social media ha aan arkay xaaladu siday tahay bay maansadan igu dhalatay magaceeda maansada wax leedahay dhilo haya marka idii kala baxadigayo wad maansatahay dhabba dhalanteed miyaa warka dhilada la hiyo waxaa dhigahay maqleen dharaaruhu waa socdaal taariikhduna waa dhigaal dhigxumo badanaa waqtigu dhaliil badanaa raguna habluhu way idin dhaleen misena way idin dhexeen haddana way kula dhasheen damiirada kowninow madiirnixina casahow aaway raggi diidi jiray damiirkooduna nebcaa inay hooyadoo dabaan walaashood ay dilaan gabdhaha kale ay damqaan damiir xumo iyo dhib dumar ka xigi geerida dabka madaandaanshaa bedelay madoobna casaa bedelay cakuye dulibaana helay aaway raggi diidi jiray damiir laawaha midhka ah inay wada daba galaan markuu mid damiir xuno xalaal aan lagu dabikhin miskiinta uu damcana sagaal dulli oo kalaa sacabka dabadiisa tuma yacni waxaa la leeyahay dee waa lagu sii dhiirigelinayaa lagama qabanayo khaladkii weliba door moodo oo hubkiyo waxaa lagu diliyo mindida daabkeeda iyo anaa horduqaynayiyo anaa daandaamin iyo anaa mirgiyada ka dili ayay door moodayaan weliba u dakaamayaan digreeto ku doonayaan cakuyo dullibaana helay wacdiga iyo diinta iyo suugaanta dakaynaysiyo dhaqanku ma dabaan iyaga sababtu waxay tahay doraad damiirkii baabiska caqligu waa sida derbiya cakuyo dullibaana helay markay janikuurun sheegto markaa dulliyo how catowdo walaal waan daalanahay heblay idabiib tidhaahdo xanuun badan baa idaaray walaal damqasha ay haysa heblay idaweed tidhaahdo markaa dunidii idiiday markaa deyn baa isaaran markaa dayacaaga sheegto heblay idabiib tidhaahdo colaadi markay dakaanto markuu cadowgaa ku doono markay duniduba yaraato taftaadiyo dacalladaada heblay igu duug tidhaahdo dacarta gaajadu ku saaqdo intaad sida dabaysha duusho ayaad heblo tegi dusheeda markay deymada ku eegto markay dayacaa dareento iyadoon hadal kuu dib celinin ayay ilma dabaq ka siin yacni dahawlo weydiin damqanayaan ban leeyahay walaalkii ayaaba daalan walaal hebel baa duqaysan sideen u degaa u seexdaa damiirku miyuu isiinba inaad caafimaad durduurto ilaa sharaftaad dallacanto ilaad farxad wada dekayso dunidu kuu wada raaxlayso iyada uma aha degnaanba haddaba kuwa dooxaysaana qalbiga ka duraynaysaana jirkooda danqaabaysaana xabaasha ku duugaysaana nin bay dawadiisa tahayo mid baa dunidaba ka eegto mid baa dhalay oo daneeye iyadu geed la diiray maaha iyadu dun la siibay maaha iyadu dacar iyo dhib maaha damiirkiinaan xishoone ragow hablihiina daasta midkii geesiye damqanaya damiirka hablahana dhowra dulqaad u lehee ilaashta anigu uma wado dubuubta dardaaranku adiga maahe damiir laa waan u sheegay cakuyo dulinimada saaran cakuyo dulinimada saaran markaa inantaasi ay dhibaatada soo gaadhay ee aadkana u daadayaa ha magaceeda waxaan xasuustaa caasha ayuu hadlan filayaa taxaan umaleynaya inuu caasha ahaa marka waa dhibaato inteeda leeg in waxaan rajaynayaa inay wax ku qaadan doonaan inshaallah waxaa jirta weli fari kama qodnaa maansooyinkaaga sax inkastoo la oran karo waa yaro gaagaabayiinaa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 
iyada iyo saameynta iyo xilligii ay gabaygaasi u yimi runtii ayaan rabaa isagana inaad nala wadaagto ereyadiina aadna maqashayso. Saa waad mahadsantay walaalhodan. Horta gabaygan baroortiiqda waxaan u sameeyey aabahay, ilaahay u naxariisto. Runtii waa gabay, yacni waa gabaygan ugu jecelahay ama maansadan ugu jecelahay aan dhaho maansooyinkayga. Xaqiiqatanna waa maansada ugu dareenka badan leh ee aadka ii saameysa. Maansada walaal waxaan curiyey ama bilowgeedii uu ahaa 1/7/2017. Run ahaantii dee horta geeridu waa xaq, waana la wada dhimanaya, inaguna way wada dhimanaynaa. Laakiin marka geeridu waa musiibo,
markay kugu timaadana xaqiiqatan de waxyaabo badan ba isbedelaya. Marka baroortii qabal leedahay aba hebaran u sameeyay marka cid ka caawisay oo kula garab gashay jirtay masaad uu bay isku dhamaystay hawsha may ana isku dhamaystay ana isku dhamaystay qof cidiga caawisay ma jirto inkastoo ay jiraan dad igu dhiri galiyay inaan duubo maasooyinkayga oo dadka la wadaago waa tahay balmaansada baroortiiqda ah iyo adiga marka le adiga kala baxo walaal maasada waxay oranaysaa aabahayga caliyow geesigii i dhalayow garashiyo aqoon dheer igu soo gardaajow diin lagu galadayow gabankii i dhalayow gacantaydii midigow wadnihiiyo garkaygow halbowlaha guntiisow sow aabe galabuun geeridaadii maan maqal gariirkii wadnaha galay ma girgeli naftaydii gurigii ma buuxsamin qalbigayga gaaxiyo guntin hore wixii galay aabe sow kamay gurin aabe sow ma gaagixin geeridaadii nagu timi dadba way gubaysaye aabe sow imay gubin welibana imay gocan god madow iguma ridin welibana imay gocan god madow iguma ridin gaar gaar ima naafayn aabe sow imay gubin welibana imay gocan god madow iguma ridin gaar gaar ima naafayn wadnahaygii galow baran geesinimo ku noolaa baqdin guunimay gelin gurigoo gingimanoo meel gaari ay jirin aabe sow gadaadiyo gogoshaadimaan arag ilmadaydii gabax tiri guntahayga may qoyn welina sooma goboolaha aabe geeridaadii galabtii madoobayd gudcur ii horseedo dhaxan aan go-ayn baa feedhaha igeliso gaabab aanan filanayn godad iyo daloolaa soo wada guduuto gocashadu siyaado qalbigaygu gubashada gaar ula ekaayo garab ka imanaayo aabe waan go-doomo aabe geeridaadii galabtii madoobayd wax kastaa gadmado oo gocad lagugu duubiyo aabe gaari keeno garbahana ku saaro annago cashadaydii aabe gaafureego gurigii ka waasho gadmatoo aqoontii garabsaar ma lihino hayin gaadadiisiiyo garabka igu qaadiyo gurgurshaagi waayo koolkoolin gaariyo gacan qabasho dheeriyo aabe gaari daydiyo yaa ku gaari kara iyo kalgacayl isgarabyaal galabtaaba waayo u go-doomay awga aabahayga caliyow taladiyo guddoonkeed guntadoo warkaagiiga usdambeedka geliyo hadalkaagii gocashiyo qalbi gaaru ooyiyo guntin buu sameeyo qalbigayga gubashada gaar ha u ahaatee gudahaan ku haystaa aadmi uma gadbixinoo hadalkaa igubaya gawsdambeedka yaallana anuun baa la gaaro qalbigay la gooha aabe waan garowsaday misna waan garwaaqsaday geeridu xaq weeyo ma gafana ilaahay samirkan guntiimiyo garays wacan ka dhigano ducaan kuu gingimayaa ducaan gadafka kuu suray geesigii idhalayow se waxaan ku goobnahay qalbigayga geliyaa oo aan la gaarahay hadal aan gafkaba baran ii gunuday waa hore diin aan gaboobayn ii gunuday waa hore ixtiraam gadiisa leh ii gunuday waa hore geesinimo bilaaxana ii gunuday waa hore cilmi aan gabaabsiyin ii gunuday waa hore magac garashadiisa leh ii gunuday waa hore tala aan gabnoobayn ii gunuday waa hore ilaahay gargaariyow magacaagu way garab waa guul ilaah dhigay aabe gacalahaygow dad ninkii ku gooye aan kuu gadbixinee ku giriifay adigaan ugu garasho dheerahay goortay ahaataba garabsaar ma lihino nin giriifay aabahay anayo i gacansiin anigana gargaariyo goor baan ku xigi jiray gacaltooyo iga sugin malaa waan gabnaanoo waan gaasirnaanoo gaban baan ahaanoo taariikhda guunkii halkanay ku goobmiye haygoyn allahayow geesigii i dhalay iyo gacalo hooyaday sharaf labadaaba aan gudin abaalkay i geliyeen soo gunaanadkaygii geeraaradaydiiyo suugaanta gaarka ah qalbigan ku gamiyaa hamigan ku guuraa aabe guri jannaadiyo gelbis raaxo loo wacan guulaheen ku siiyo maalintay gadoontee xaajadu guraacantee nin waliba gafkiisiiyo wuxuu geystay aakhiro gacan looga dhiibee nina gabanadiisiiyo gabadhiisa garanayn walaaluhu isgaranayn ee la wada gudboon yahay hooyadu galiilyada ilmaheeda garabkii ka tuurayso goonyaha guulla kuu gargaariyo malaa'igta gaarkii gelbis kuu gingime oo jannadana ku geeyo aabe guul ku noolow gurigaa jannada noqoy ana garashadaydii intaan gooni noolahay ducaan kuu gingimayaa geesigii i dhalayo waxay saameynaysaa qof kasta oo aabihii waayey waxaa leenahay aabayaashaasi allahu naxariisto. Aamiin.
run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan cidii kastoo dhiirigelisay, cid kastoo u ducaysay aabo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kastoo igu garab taagnayd inaan hal abuurnimadayda iyo yacni maansooyinkan hayo bulshada la wadaagona, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii maansada markan la wadaagay bulshada waxa igaga soo noqday wax fiican. Horta waxaa qodobka ugu muhiimsanaa waxay aabo in looga duceeyo dunida dacalladeeda kala duwan, iyo in aniga dhiirigelinayo noqotay oo qof kasta yiri maansadaada, maansooyinkaaga iyo halabuurnimadaada bulshadaada la wadaag. Marka dhiirigelin iyo duco labadaba waa ka dheef. Haa, waa tahay in kuliya qofka hal abuurkaa waxa la yidhahdaa wuxuu buuxdaystaa. Adiga markaa xagga aabo xagga kale ma lays odhan karaa waxaad hidaysatay dad iyo marka horeba abuurnahaa? Sax, horta halabuurnimadu hidana way noqon kartaa, hibo ilaahay qofka bini-aadamka ku manaysteena way noqon kartaa. Horta anigu waan labadaba waan odhan karaayo, hidana waxaan odhan karaa way hidana way noqon kartaayo. Awoogay baa gabi jiray, awoogay hooyaday dhalay baa gabi jiray, iminka walaaladayda iga weyn oo iga waaweyn oo kale way sameeyaan maansooyinka iyo gabayadaba, hibana way noqon kartaayo. Yacni markaan saa u barbaarayba dhalinyaronimadaydii markasta waxaan jeclaa inaan mar walba wax qoro, mar walba suugaan sameeyo. Haddaan macal wax yar halkaa ku arko oo fududba maskaxdeeda waxa kusoo dhacday erayo suugaana waan ka sameeyo. Waxaase waa tahay in kolley marka laleeyahay in qofkaasi waa hal abuur, dee waxaa la sheegay inuu dadka ka horeeyo. Sax. In goobaha dhalinyarada inaad wada joogtaan maxaa kugusoo dhacaa markaad meelahaas kale aad fadhido, haddaad aragto dad jecel amaba dad kale, mar fikiradaada ma jiraa waxaad ka samaysa? Ma aan ka sameeyaa run ahaantii. Horta markaan bulshada wada joogno ama ardayda amaan wada fadhino dhalinyarada kalaan is wareysanayno, waxaa laga hadlaayo kale siyaasad, waxaa laga hadlaa Soomaaliland bay imika ku noolahay, Soomaaliland waa sidee, waxaa laga wada hadlaa waxbarashada iyo heerka ay kaga jirto. Dhalinyaradu waxay aad u xiiseeyaan jecelyihin jacaylka mar walba ka sheekeeyaan. Markaas mar walba waxaan isku day, horta anigu waxaan jecelahay mar walba inaan ka hadlo dareen dhaba oo aan arki karo, sida geeri oo kale, sida laba qof oo isjecel oo kale oo aan arki karo. Run ahaantii waxaa jirtay maaso ay inan aan mirletfis ma dooniyo inaan magaceeda sheego ay ila wadaagtay, waxay tiri hawsh sidaas baa dhacday, sidaas iyo sidaas baa dhacday. Markaa waxay igu tiri inaan bay isjeclayn inanta. Markaa waxay tiri inanka markanu isjeclayn, waxay tiri inanka isagaa markii hore ii soo bandhigay inuu jecel yahay. Markuu ii soo bandhigay inuu jecel yahay bay tiri ana waxay tiri waan ka dhagaadeygay. Waxay tiri inankii wuxuu maba noolaan karayo adiga la-aanta ma noolaan karo, nololiga ma suurtoodaba. Waa sida deemka bulshadeenu badan tahay moogtahay. Waxay tiri nololiga suurtooda ma jirto ayuu yiri inankii, ama dee si iigal ama aan iska dhinto. Waxay tiri inantii weliba dhagacadaygii baan kusii adkaystayo, dee lama aamini karay imika dhalinyaradeena laisma aamini karo. Waxay tiri waxaan kusii adkaystay dhagacadaygeygii. Markaa waxay tiri inankii aad iyo aad buu igu soo noqnoqday, waan ku jecelahay, dekaama maarmi karayo. Yacni dee noloshiida oo dhan baa kugu xidhan, ee adiga gacantaada ku jirtay iminka sidaad adigu doonto ayaad iga yeelaysaa. Markaa waxay tiri anna waxay tiri dee qof bil aadama baan ahayo, waxay tiri naxariis baa i gashay. Waxay tiri inankii qof, waxay tiri qof kuu naxariisanaya, kusoo dhaweynaya, haddaad xanuunsato isagana sidoo kale kula xanuunsanaya. Waxay tiri maba nici kartid, suurtagal maba ahayn inaad dhacdo. Ma nici kartid. Markaa waxay tiri inantii markaa inankii waxaan kuuri okay, waa si wanaagsan baan kuuri bay tiri. Markaa waxay tiri anigaaba inankii yacni dee inankii hawshii waanu garansa wada qabanay ana sidoo kale. Waxay tiri jacaylkii wuu soo galay, wuu igu biirayba de yacni inankii waan isjeclaana. Waxay tiri inankii iyo anigii inantii baa markaa hadlaysaa sheekadeedu, waxay tiri way dhaaraatay, dad isjecel baanu noqonay. Adigu aakhirkii problemka ka yimi baa wuxuu yahay inankii isagu markii hore ordayay lahaa waan ku jecelahay, haa wixii buu ku degdegay baa markii dambe wuxuu soo afxidhay. Oo waxay tiri markuu arkay ana inaan jecelahay ma garanayo sababta, bay tiri, laakiin isagaa soo afmeeray sheekadii.
marka waxa jira sawdada hal abuura waxaan doonayaa bal inaad hadana anigu abuwaan ahaan lahaa balna cabirto ayaan doonayaa bay ti dareenkaasi marka waxaan iri hiwaayahay dawo isku deeyaa baan iri ruuhaantii waan isku deeyaa ayaan iri marka waa maansada noqon doonta barasho jacayl ha barasho jacayl waa maansada leedahay barasho jacayl marka ha sidaas baa ku keentay barasho ha waa tahay kala baxan markay okay wad mahadsantay walaal inantii baa markaa hadlayso inantii baan anigu iska dhigayaa inantii oo maasoonaysa waxay tiri soo barashadaadii bidhaantaada wacan iyo beerqaadka xiisaha wadnahayga boogiyo kuma noqon bir culusoo bal waddaadii maan baran soo beer la xawsiga la-aanta ma bixi karo mana beegsan kara khayr ma bogto hurdada baas waan laba bogleeyaa bilantaan jeclaayay waan kuu buseelo berigan isbaraniyo maantoon bestay ahay aduunbaa bogeygiyo wadnahayga beegto la-aanta barwaaqiya maba helo baraadhe may baananaysaa mise beer nugu iliyo maba lihid buseelo dartaa baan u biime nafta waan bureeya oo waan biraya mays tilaabadii yani waas bireeyaabadee waxay tiri sow beer nugeylkiiyo naxariista biirtiiyo hadba behelogelintii dumar boogahoodiyo may gaadhin beerko waa kuu bastaa iyo ha ku beerin boholyow qalbiga iyo beerkiiyo wadnahaygu ima baren soo anigu markaan isla sheekaystay dee yacni isman odhanayna ku dhimay bay dee bal haa naxariistii dumarnimase imay gelin de haa sow beenahaagii buunbuunintaadii ima odhan bariidada goortaan ku beegtaan farxad kala bataayo haddii aan banadanahay waan biririxaayo haddii boogi qalan tahay waad baanataayo haddaan ahay billaah iyo ruux cadho bastiile ah bulsho buuxda iyo beel bandarbaa noqdaayo hadalkaagu baan iyo way boogadhaya weyn billaah iyo walaalay bilantaan jeclaayay bariidii oo qura inankii wuxuu ihi markaabay leedahay inantii wax kaleba hay qabane yacni haddaan macalbinadan hokooma ku jiro waan soo kacaya hadaan hadalkaaga maqlo ha marka waxay leedahay inantii inankii wuxuu ihi bal wax kaleba hay tarini isoo bariidi oo keliya hadalkaaga unaan maqlo waxay tiri sow ilaa beryii hore gabadh baa busaylkiiyo loo ogaa baxnaane naa wiilka beero sharaftiisa biirso xumahana ka baydho nafsi lama bilkeedee soo baana man odhan soo inankii de isman odhan dee wax la qaba ma ogtahay sow waa bilkhayro janno iyo bishaariya hanti beerka jiiftiyo guulwada baraadhiyo geesu kuu bisayl qabaa kugu beeg nasiibkiiyo aadna beegsa man odhan waa isman odhan dee waa taaleta khadarsamada laga soo riday ha isman odhan bay tiri inantii sow jacayl bidhaansada dadka kiisa beer nugul oo baaxaddiisa iyo burjigiisa haystoo aad moodo bahal weyn qalbigiiyo bogeygiyo wadnahayga bidixiyo kama dhigan qalbiga beer sow jacayl aad bahal moodaysa abadii waxay leedahay ha kama dhigan qalbiga beer bay tiri sow bil kalena may dhalan sanad sow ma buuxsamin sow waqtigii ma biirsamin sow baadi doonkii iyo laba bogleyntii waan kuu buseeliya naftayda besteeda ah ma badhicin ammaantii soo beelihii iyo isma baran asxaabtii soo bil kalena may dhalan sanad sow ma buuxsamin sow waa billaahiye waqti waa belaaye marna waa badhaadhee beentuna ma fiicne waqtigiiyo bariidada naxariista beerkii ka timaada bidhiqyada iguma balweyno haddii aan bestay ahay isna beerku waa nabar waxay tiri inankii waan isjeclano sheekadi waan isla qabanayo haddii aan yar xanuunsado isna ma bilqabadee ha haddii beesha ruux iyo mid badhaadho gaadhana isna waa u boqol farax haddaan guul bilkeedo mar badhaadho gaadhana baga waad u qalantaa kugu eg barwaaqada sharafey bushaare hadyad buuxda igaho horu soco bilkhayrey sow badhaadho iyo sharaf caashaqo ma buuxsamin soo markasta oo aan guul gaadho waxay leedahay inankii wuu dhiirigelin jiray wuxuu leeyay de waad u qalantaa oo yacni qof waxaan samayn karaya ayaa tahay oo mar walba wuu dhiirigelin jiray bay tiri caashaqu ma buuxsamin sow markuu billaah iyo farxad uu ilaahbado guushana u baratamo adigaa barhkaygoo waan baasi doonaa guushana barhkeeday adigaa i barayo waan buuxsan doonaa ii samir barhkaygay iguma bishaarayn anna waan u bogayo guulayso boqorow anigaa barhkaaga adiguna bogaytihid sheekadii ma sii badan boqol jeer allaylkii barqadiiyo salaadii buuqiyo ismaagiyo haybarayn iga joog midba maalin muu badin oo markii sheekadii halkaa marayso ismaag iyo isku qaylin iyo sheeko kale ma imano waxay leedahay anna mar maan cadhoon oo maan qaylin isna mar muuqo ismaba qof waliba mar ha buuqiisa muu samaysan bay leedahay sheekadii ma sii badan boqol jeer alleylkii barqadiiyo salaadii buuqiyo ismaag iyo haybarena iga joog
midba maalin muubadin balse baanashada iyo biliisba qoradayday maantuun i baalmari jacaylkeenna beerta ah ha burburi naftayday adiga adaa boqora sharafow adna soori boqol jeer barqadiiba may odhan markaa dee mar walba isinankiinanta haddana waan isku qaylana haddana waa israaiil galna meesha waan isjecelnahay oon baylaaday ma ogtahay adna soori boqol jeer baa iyo dee adna raalli ah uunba ka dhacday meeshii sow dunidu waa bada sanad iyo bardabadii inankii bisaylkii xiisaha bedeli jiray warkiisii ma baandhay inankaba sheeke kale igulamuu soo bixin ma yarayn baxnaanooy ma buddhigin jacaylkii uu beeray waa hore buunbuunin iyo maag sheekadii ma biirsamin axdigii ma baayicin ma yarayn bariidada sow biliya maalmaba bandow maaha xiisii waxay tiri dee inankiiba sheeke kale layimi markuu inankii sheekadaa kale layimi markii horena hadda isaga bilaabay sheekada markaas iyaduna isyara ma garanaysa hadday isyara macaanaysa waxay tiri dee aniga ninkii helaaba nasiib lehe ha dee adiguna waxay tiri dee awalba adaa soconayay imikana dee raalli aho bay ku tiri bandow maaha xiisii bay tiri sow bushaaradaydee ninka hela bilcaanta anigana i beegsada guul buu banaystee adiga isbariiqshee maxaan kuu bineeyaa kugu baanan karayaa adigaa isboqon jaray miyaan baanan karayaa nabar uu banneeyo nudku beeray kii qabay waxay tiri anu maxaan dee ku samayn karayaa qof markii horeba lahaa anaa xanuunsanaya imikana isaga dee isa sii midmudaya bay tiri anu maan daweyn karayaa bay tiri dee waa duni badheedho nin waliba wuxuu baray kaga baxay qofkuu baray waa duni la baayacay axdigiiyo billaahida waa duni la beegsaday in qof uun la buriyo bahda lagala baxo oo la bidhaasho goortuu biladiisa tuuree ballan waxaan ku marayaa inaan diinta baayicin axdigana barkay dumin guushana ka baydhine qofka taa banaystow biijkayga soo raac oo noqo qof baariya ama baadil iyo xoog u badheer waqtigano waa waxaad ka barata halkaasay barasho jacaylla ku haa barasho jacaylla halkaasba ii kasoo gabagabooday waa tahay aad iyo aad uga mahadsan tahay suuda in kulay ereyadaasi aad ka macaan in waxaan ku soconnaa gabagabada barnaamijka sax bal maxaa ku qorshaysan in abwaan ahaan amba ka hal abuur ahaan labadaba inaad samayso waqtiga mustaqbalka waad mahadsan tahay walaal hodan waxaan horta rajaynayaa inkastoo waqtigu iskeekay uu ugu yar yahay oo qofka hadduu wax baranayo uu ku jiro waqtigii waxbarashanimadiisa uu waqtigiisu iska yar yahay haddana waxaan rajaynayaa inaan ka midha dhaliyo hal abuurnimadeyda oo aan yacnii aan noqdo qof dee bulshada wax kastoo eeg iminka oo kale marka qofkii hadal wax loogu soo gudbinayo iyo marka maanso loogu soo gudbinayo lagu fahansiinayo waa kala jaad si fiican buu u fahmaya marka qofkii maanso sidoo kale waxaan jecelahay bulshada wax kastoo faa'iido ugu jirto ha ahaato dhanka waxbarashada ha ahaato dhanka jacaylka ha ahaato dhanka yacnii dimuqraadiyadda iyo dalkeena ha ahaato khayraadka ha ahaato jacaylka oo de dhalinyarod aad iyo aad u jecel yihiin in mar walba laga sheekeeyo wax kastoo bulshada mar walba ku hareereysan oo dhex yaala waan jecelay mar walba inaan ka hadlo waxaan ku rajo weynahay inaan si ballaadhan kasii ballaadhiyo sidana si ballaadhan aan bulshada ugu bandhigo hadba wixii yaala markaas aad iyo aad baan mahadsan tahay hadafkaaga allaha ku rumeeyaan ku leenahay amiin waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtiga aad na siisay daawadayaal intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka arrimaha haweenka aad kala socoteen telefishinka caalamiga sab t v barnaamijka waxaad gacan ka geystay dhanka farsamada iyo sawirqaadada iyo habeyntaba maxamed omar waa anigoo hodan bahadoona dhammaantay dhammaantiin waxaad igu dhaafanaa asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu